socdaha isugu jira caleemasaarka guddoomiyaha degmada Waajid iyo weliba golihiisa deegaanka iyo xog wareysi ku aadan xaaladda nabad iyo nololeed ee ka jirta degmada Waajid ayuu ku tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmadaasi mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool waxaa ka jira maamul ku yimid doorasho xubno golo deegaan oo laga soo dhex xulay bulshada ku dhaqan degmada Waajid oo soo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyadoona doorashadaasi ay garwadeen ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka. Tegista madaxweynaha degmada Waajid ayaa xambaarsan taageera siinta maamulka la soo doortay ee degmada si uu ugu muujiyo madaxweynaha ku qanacsanaanta islamarkaana ugu dhiirigeliyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka sida uu ula dhacsan yahay islamarkaana munaasabadooda ugala qayb galo sidii horeyba u ballanqaaday. Qaybaha kala duwan ee maamulka Waajid iyo weliba bulshada oo aan u kala harin ayaa ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen degmada Waajid iyadoona halkaasi ay hadalla ka jeedeen guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf. Dad eedan dowlad jeelo waybaasanglena gacan furmaa ka dhawaada wal alla walaagi isigniinshaantan oo khayrba ee oo deegaankan wadan madaxweynaadan ka horreyta ha dhowaayana gacan furmaa ka dhowaayana insha allah wayba rajeeyana oo ilaahay er walaay nin wadan waa wanaag ee wanaag waa baanin hormaray aragnay indhoo anuba ka aragnay run ahaantii degmada Waajid geeka walaalaha ka deji iyo gaadiid iyo inshaagada dowladnimada iyo walkasta muujiyaasa walkasta wanaag ee hadanta ma ka koob korna dabcan wurdu bulshada iyo afshookinka sheega unuuna ka sheegan oo ilaahay er dareemo kortaana runtii reer Waajid wali maana madaxweyne kiin sheegan adiin ogdaa una maana tokiin ka sheegan reer Waajid waa dadka Koonfur Galbeed aan ka hadda go'aanka maana arday ka dhabar adeeg waay lamadii kuma itumiya farti ilaa ay hadda wal gaadiida ha gali male dadkan oo badan aragtay dhowrtii oo yoonayta wi dadnimadii oo aragay maana way waa dad iska dalay waay madaxweyne farxad weyn aan iga tahay qeyqdi kooyowka iyo booqashada booqti degmada Waajid oo aan hayna markii ka horeeytii may taariikhii sumcad iyo horumar badan ka sameeytay in aad si dhow la socoto shacabka reer Koonfur Galbeed degmooyinka iyo meelo kasto oo ku sugan yihiin iyo daruuf kasto oo ku sugan in aad may leeyahay la qaybsato mudane madaxweyne iyada keen ka maanan waan idan ka maxsanta shacabka reer Waajid horey meen ku ballan qaadnay ka wasaaradda arrimaha gudaha hadii ogolyaasha dawladda dhisaan iyo isdooradan ani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uun sheenana madaxweynaha oo dadkii halkaas ku soo dhaweeyay la hadlay ayaa u sheegay sidoo ugu faraxsan yahay habka maamuska leh ee loo soo dhaweeyay isagoona halkaas ka sheeciyay in uu ka soo baxay balantiisi aqeed in uu kala soo qayb galo munaasabada caleemasaarka maamulka degmada Waajid. Safarkii koray una Waajid kooy mahayna safar kale kooy safarkii kale ana Waajid kooy balanni wali ka balanay maamulka Waajid in golo deegan Waajid leh la soo biyo dadka shacabka Waajidna ha isku dooradaan golo deegan deegaanka wareen koynay balantiyeedaha TFULI ilaahay suurta galiyay maamulka Koonfur Galbeed suurta galiyay iyo wasiiradii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan ayaa dhanka kale balan qaaday in wadooyinka si degdeg ah loo furi doono booqashada saddexaad oo halkan uu ka imaan doonana degmada oo wadooyinkeeda furan uu imaan doono ilaahay idan sheegay wali rajeeyaanay sidii safarkii hore aan ballan qaaday in la aragi doono hooy ilaahay erra jidatay oo furmaan Waajid iyo Baydhabo isku furanta Waajid iyo Xudun isku furanta qorshaha aan ku horreeyay qabado doonana kaasana gada doono insha Allah. Waajid waa degmadii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka qayb galo caleemasaarka maamulkeeda iyadoona horey uu madaxweynaha uga qayb galay caleemasaarkii maamulkii degmada Diinsoor oo kulkii ugu horreysay loo sameeyay golo deegaan oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Tanina waxa ay qayb ka tahay kalsooni siinta maamulada lagu soo dhiso deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya taasoo hoggaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo in la ballaariyo maamulada deegaankooda iyaga si ikhtiyaari ah u doorta iyagoo leh golo deegaan oo doorasho xor iyo xalaal ah ku keena
maamulka sare ee degmooyinka Koonfur Galbeed Muqtar Sheekh Aadan Dalmar Somnius TV Baydhabo.